deegaanka balli baxnaan oo ka tirsan gobolka daarmareer ayaa ah meel ay degan yihiin dad ay saameyn ku yeelatay xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada bariga ee somalilan. deegaankan ayaa waxaa ka jirta biyo la'aan iyo weliba adeegyada bulshada oo uu ka aradan yahay. waxaana deegaanka balli baxnaan deeq biyaa gaarsiiyey Faisal Ismaaciil Quule oo ka mid ah qoyaanka dhallinyarada ee gobolka Togdheer. ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi oo mahad celiyay cid kasta oo soo gaadhsiisay biyahan. anigu waxaan ka mid ahay dadka ku sugan NDP-gan ama maxay tahay balli baxnaan joogay ayaa ka mid ahay. horta marka hore anagu Ilaahay baan u baryaynaa deegaankana joogo iyo kuwo kale oo hareeraha naga xiga. waxa hay'ado Ilaahay dalka keenay ay bixiyaan iyo maxay tahay wax beela bixiyaan oo ay dadku isu qaylo dhaansadeen mooyaane wax qaran ka soconaya horta maanaan arag marnaba. anagu waxun baanu maqlaawn guddidii abaaraha ayaa lacag lagu wareejiyey, laakiin guddidii abaaraha waxaan keentay ama waxaan bixinaysaa weli maanaan maqal. biyo la'aanta mooyaane xoolo barwaaqay ku jiraan buu lahaa. dee waxaan leenahay madaxweyne anagoo aada ku ixtiraamay inaad madaxweyne qaranka tahay, ka soo bax qasriga madaxtooyada, kaalay waddanka abaartu ka jirto, kaalay dadkaagii iyo xoolahaagu sida yihiin, yaa lagaaga sheekeen baa leenahay madaxweyne. halka waxaa noo timi maanta booyad biyo ah, nin sabafalaha oo reerkaabaa keenay, waxaa la yidhahdaa Faisal Qariyad Quule ay weeye ninkaasu. waxaa la leenahay jasaakumullaahu khayr, ilaahay ajar iyo xasanaad ha kugu bedelo. waxaa kaloo halkan ka sheegayaa waxa halkan biyahan maanta deeq laa keenay NDP-gan balli baxnaan Faisal Ismaaciil Quule waa nin deegaanka ka tirsan, biyaha ilaahay dartii u soo deeqay, ilaahay halku ka soo saaray miisaanadka xasanaadka ha ugu bedelo. ciddii kale ee sidoo kale ama hore samafal u soo gaadhsiisay biyayow badan oo horaa lagu shubay, laakiin shaqsi maantoo kale sidan oo kale keligii keena ha horumay dhicin, laakiin hore way u yimaadeen biyayow iyo deeqa horaba. waxaa se aanu u sheegaynaa xukuumadda ama se guddida abaaraha ee la sheego waxba kamay soo gaadhin, manaana arag horta kolley meel ay marayaan ama deegaamada kale aanu ka tirsanay laftoodan joogno waqtiyada qaar aanu gaadhno kumanaan arag. oo aada iyo aada iyaguna mahadnaqna Quule qurba jooga deegaanka NDP-ga balli baxnaan oo kale aad bay u mahadsan yihiin meelay joogaanba. dadkaasi aad bay usoo dadaaleen, dhaqaalahoodii hantigooda usoo bixiyeen, mar walba u aragnaa fikirkooda iyo juhdigooda, waa mahadsan tihiin. waxaanu joognaa maanta magaalo baxnaan ognaa dadkaa degana maatada ahay isugu yimi baanu nahay. allaha u naxariistay inuun baa kolba biyo noo keenta ama qurbajooga laga keeno ama qolqoljooga laga keeno. abaar kulul oo indhafuruxa oo xun ayaana haysa, allaha weyn baanu gamcaha hoosaynaa, taa isagaa qaadi kara. hase yeeshee waxaanu leenahay dee dadka halkaa isugu ururay ee degay in hoos loo eego, in dadka abaaraha guddida abaaraha inay hoos u eegto. biyaha maanta aanu cabayno ee naloo shubaya booyada arkaysaan waxaa keenay Faisal Ismaaciil Quule ayaa keenay. ilaahay waxaan uga baryaynaa wuxuu qalbiga iyo qulubta ku haya wanaagsan in ilaahay weyna awood dalihisiiyo. halkaasaanu joognaa in nalagu ogaado ayaanu u baahanay, allaana nagu og abaartana ilaahay weyna macbuudkaaba isaga cisilay naga soo jabinaya. halka waxaan imikaan joognaa balli baxnaan baan joognaa, waa tuulo u dhexaysa ama waa meel deegaan u dhexaysa Cali Saahid iyo Ceeg. xilligii kale abaaraha ayaa meesha la degay, dad badan maana yaalla. marka dadkuna inay isu tashadaan oo ay isu gargaaraan oo midba midka kale u gargaara walaalkii ayaa loo baahan yahay. booyada imika taagan meeshan deegaanka ka tirsan baa keenay, isagana waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro Faisal Ismaaciil qaryada weeye. dhibaatada iyo abaaraha waddanka ka jirtaan ay ka jirto, laakiin in la ogaado oo lala socdo oo sida laga warqabo aan insha allahu tacaala meesha laga warqabo waa meel cusub oo imika dhowr bilo intii abaaraha dadkaasi way yaaleen. kolley insha allahu tacaala adeegyada iyo arrimaha dee kolley majoritigoodu may soo gaadhin, si weyn u ogaadeen oo si weyn wax uga qayb qaataan. halkan maanta waxa aan joognaa deegaanka degsimada ee balli baxnaan wuxuu ka tirsan yahay gobolka daadmareed. marka waa dadkii abaaruhu ay saameynta ku yeesheen ka soo barakacay deegaamada kala duwan, marka halkan bay isugu yimaadeen. deegaan ahaanna waxay markaa u baahan yihiin adeegii bulsho u baahnayd oo dhan, sida biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii iyo waxyaabihii daruuriyaadka nolosha ahaa oo dhan. waxaan rajaynaynaa xukuumadda Somaliland
iyo labada gobol ee u dhaxeeyo digsi deegaan digsiimeedkan bali baxnaan oo deegaan caan ah in wixii markaa bila aadantinimo ee humanitarian ah ee u baahan yihiin deegaankani in lagala qayb qaato oo laga warhayo Faisal Ismaaciil Quule oo isna halkaas ka hadlay ayaa ugu baaqay in qurbo joogta iyo qolqol joogta deegaankaasi ay ka qayb qaataan xaaladda abaarada ee haysata deegaanka bali baxnaan deeg biyo in soo gaarsiinay bali baxnaan waxa ilaahay waxaanu baraynaa tumarka koobaad inuu ilaahay naga soo jabiyo abaaraha haddii abaar la qon lahayd iyo haddii biyo la'aan tahayba labadaba way ka jirtaa xaalad adag socdaal uu kurgala xaaladaha abaaraha marka gobollada u dhaafay oo dhan waxaa leenay madaxweynaha ku xigeen bal hoos soo eeg oo eeg biyo la'aanta ka jirta xildhibaankii ugu jiray reerkan halkan baarlamaanka xildhibaan Faisal kulli waa xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Togdheer ee codka siiyey uu ogaa maalmuhu maraayay uu safarka ku maraayay si dadku ugu heelanayeen maalintii uu xilka helay kabacdi dib ugumu soo laqan marka waxaanu soo jeedinaa xildhibaanadii kale kula midka ah waa kuwa gobolladoodii qaar waxtaray iyo qaar u hadlaaya intaba ay isugu jiraan inaadiguna soo eegtid bal gobolkii Togdheer codka siiyey xaaladda ay ku jiraan marka waxaan soo jeedin lahaa inuu gobolka Togdheer ee laga soo doortay iyo daad mareer isaguna soo eego qurba jooga reerkan halkan degan bali baxnaan halka iska soo galaan gobolka Togdheer iyo gobolka daad mareer iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hiil iyo hooba wala soo saarin ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meesha ka soo saaray wax ka kheyrkaba ugu bedelo inay kulli abaartida weli way sii socotaa oo weli way sii dheertay yaan laga daalin waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad marka waxaan soo jeedin lahaa qurba joog iyo qolqol joog waxaa magacan ku tirsadaa halkan dega bali baxnaan inay dadkooda hoos soo eegaan waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aden Cabdirasaaq Ronto.